برنكيا وحي كتاغن تاي برع بلد يا دباتو حمرا دب كتاغن يا هاي دبك حمر كجيرة إن عاد في يريدو او عاد أركتت او دادك قريو دي لبربورين ايو لكن سارا يو دكومين تقو دي حدان أنغو حق دارا كتاغن هاي او دكومين تقو نغو شرعي هاي او قريا ان دقنا بادل كود دقنا هاي إن الله عضي ذو ترى بادرة كود دقنتين حق كاميرا وعن أشتكى كنها وأقول له أدم واتقينا نكل يراو حسيل كوين حس على حسن حسيل كويني ونك وحنو عند بقدي كلنا يمقدش كوي عشان أضياش لكن كوه جرت كي يجود جوا كلاد الدعوة دول كي وحر عدي أيه كجها لين إن لدوني إن لمسق ما سقط بوسس كدا أضياشنا أيه صوب عند جي دوكمنتي عدين يلا هنشيها ملكية دول كان كاسي أوكا كوابنشان إيه طبعا كنا بوس waxay sheegeen odayaashan in dhulkooda loo sameeystay dokumentiyo been abuur ah kuwaas oo sheegeen in lagu doonayo in lagu boobo dhulkooda balse waxa ay tilmaameen inaysan arintaasii suurtagal ahayn cid kasto arintaasii ku kacdana ay iska difaacayaan madaxda qaranka ayay ugu baaqeen in la tixgeliyo cabashadooda isla markaana laga qabto shakhsiyaadkan doonisteedu ay tahay inay dhulkooda booban iyagoona wacad ku maray in hadii aan la tixgelin cabashadooda ay qaadayaan tilaabooyin aan la mahdin waa kuwan qaar ka mid ah gudiga oo warbaahinta u xog waramay iyadu aan shuuro iyo allee ilaahay qaar allee ilaahay yaani ma taqaana la leeyahay yaani ma taqaana dokumentada uu ka dhigay asu Cumar tuguma uu soo cadeeyay aan shuur leh oo cadeyn leh oo sabrolog iyo rashabuuta leh oo siyaasadeed saddexdi la baxshay hadday been yihiin oo ummadaanu bay ku been abuurahaysana in loo jawaabo la yiraahdo waa ku been abuurahaysi waxna ma lihidin maray ka xaq leedaa dhulka 83 xasiilka weyn iyo nimanka idin sheegayno ay alle ilaahay dokumentiga u jareena halkaas ka xaq lamaanay leeyihiin ay ka laga raba laakiin shibu ma deeqdo ummada ummadu waxay rabaan in la waramo ummadu waxa la rabaa in ay amba waxay wala xaq leedaa la yira amba wax ma lihido sababta in sababtaan ad ku weysan la yira hadii aan la dhahayn markaas hadda ummadu waa stile waan isku dhace hukumkuna waxa uu rabaa iyada leel masuuliyaddu meel cad la xukumi maayo waxa la xukuma ummad joogta la xukuma dadku masuul looma naqdo meel cad dadkaad masuulka ka ahaydeen waaye dadkaad xukumeyseen waaye dadkaad canshuurta ka qaado weysiin waaye canshuurhe meel cad laga qaadi ma dadkii waxaan nahay 83 loo jaray dokumentiga guryaha nagii baa ku yaal waxna waa banaan yihiin dhulka waxna waa dhisan yihiin ayaan dhaweed muddo dhexe shir jaraa'idaad qabatay mudane madaale adoo mahadsan shirkii jaraa'id waxaad ku sheegtay oo ku tiraahday dadka idaacadaha ka qaylihaya waxaan rabnaa inay maxkamadda tagaan cadaaladda ay tagaan warkaas waa aqbalnay maxkamaddii baan tagnay dacwaan furannay qoladii na dhibaysay oo dhulka nagu haysataan aan dacweynay galkanagii waa la furay annagu waxaanu la nimid dokumenti dhammaystiran oo 83 oo canshuuran ilaa dowladdii dhexe dowladda federaalka ahuna intay jirtay oo dhan balla canshuurahay oo canshuurtii hadda sanadkan laga qaaday ay ku xiran tahay dublikeeta wata fasax wata dhammaystiran ilaa 200 ayaan la nimid oo dokumenti waxaan kaloo kuu sheegayaa maxaa iyada watada 10,000 oo yaraan sida odayaashu sheegay inta badan waa dhisan yihiin meeshan uqada lagu keeno miiska saarana waxaa ku taala xaq iyo adaa ka soo talabix hadda aday ku taala 17,000 oo qof oo xaada ah inaad tiraahdid wax ma leh oo jaamacadii ka dhisan yihiin oo iskandarada ka dhisan yihiin oo dugsiyada ka dhisan yihiin oo wax walba ka dhisan yihiin oo si odayaashaga soo jibiyo banaadir iyo maxaa ahaa iyo jaamacadaha inaad maanta tiraahdid wax kama jiraan wabaxdiga ku yaala oo ku adiga ku ag yaala maanta qiyaamana adiga ku taala cadaaladda maanta jirtana hadda dadka cadaalad bay baahan meel kasta hadda fudha cadaalad cadaalad baa lagu hayaa hadalka badan maayo cadaaladda waxaan ku soo dhibtoonayn
تضبط سنة أم بكبرن سدح قدومي هذاك هو الرئيسي قدومي يريسو ننك اللي يرادو مونقاب انتا صورنا ورغدك سو صارين ورغد او هدي الهي را ترسنا كميدا انتا سا كميدا شر ايوكا كهري اي رائن ننك اللي اركو ننك اللي را مونقاب وحودهي ننك اللي اركو او غوف وايا او استعماله ان لبستنا اللي حرايو طبان كنا جناحنا لغا قاداين ورغد دينا هينا وعدا ان حدنا وحا حفيس كاغا اسليالو انتا صو دولدي محمد سياد او انا اقعد للم وحان اشتكا كنهي او ولبا ادان واتكينا نكل ايراو حسي الكوين حسا علي حسن حسي الكويني وانك وحانو لندبق دي نقشدها هادا اركي دونتين دوكومينتيا دا اركي دونتين توان توان تري كوي طبانك بيش لا تسديد بيش كوي طبانات افرت بيش اللي لواتنك بيش افرات لا تسديد لواتين لبدي دوكومينتيا وسميوها أنا صومنا الشبيلة تي في موضشو.